مراسمتا ان توبرك لوغو سو خليه قار كميده شقالها جامعه الفا اي مغالده هرغيسا ايا لوغو قبتي مغالده هرغيسا مراسمتاسنا وها كسو قيب غلي وزيركي هوري وزاره قورشينتا علي شومبي مامولكي مسؤولينتا جامعه الفا وغوري وها هلكاسي كادلي قار كميده شقالها جامعه الفا اي توبر كوغو سوداي مغالده هرغيسا waxaan ka warameen toobabarkani intii uu socday waxyaabo ay ka faa'ideen ree gudoomiyaha jaamacadda Cabdiraxmaan Maxamed Maal sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa een toobabarihiina siiyay toobabarkan aadka u qiimaha badan een kaga faa'ideysina khibradayda iyo aqoontayda aan ku xoojinayay aad baad mahadsantahay hormuudka kuliyadda businesska Ismaaciil Ibraahim Ducaale aad baad mahadsantahay macalin anoo ku hadlay afka shaqaalaha aad baan uga faa'ideysanay budget balaaninka iyo waxyaabaha waxtarka leeyahay geesta kale waxa halkaasii ka hadlay Ismaaciil oo ah khabiirka bixinaya toobabarkaasi baad salaam toobarkan oo ujeedada ugu weyn ee jaamacadda ay ka lahayd sidii dhamaanba shaqaalaha jaamacaddu ay u fahmi lahaayeen sida qorshaha budgetka marka la sameeyo iyo sida loo maamulo labadaba marka waxa qaadanay in dhammaan shaqaalaha jaamacaddu ay ka qayb qaataan qaar toos baa qusaysa oo qaybta waaxda financing toos baa qusaysa iyaga qorshaha sameeya iyagaana maamulideeda iska leh laakiin waxyaha kale ee taageerada waa iyaguna ma taqaan qaybaha academic hoos imaada waxa loogu soo daray inay si ay wax uga fahmaan jabeeyay waxa kamida sababta leedii si waxa kamida in idinka uu idin motivate garayo aqoon bad baratay xirfad baa lagu siiyay shahaadad qaadanaysa skillkaaga iyo aqoontaada waa in kor u kacdaa waxaan idin ballan qaadaya in aanay trainingidaasi ahaanaynin mid inta ku ekaanaya oo aan mar walba ka duuli doono baahidiina idinka ka timaada waxa si aan idinka idinku boorin ayaa medical college kareenaya bilmaadanku wuxuu ka kooban yahay madax iyo jismi jirbu ka kooban yahay madaxa waxaanu naqaanaa inuu fakarka keeno ama waxa haga jirka haga laakiin marka saw eegto madax waa wax yar oo aan xajmiin weynayn wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya Cali Shombe oo halkaas ka hadlay ayaa yiri inuu wuxuu ku soo kordhinayo oo ku beerinayo aan ogaa waxaan iyagana halkan ka salaamayaa shaqaalaha tababarka qaatay diinanka iyo macallinka topic-kan aad ama subject-kan aad training-ka ku qaadateen budgeting and planning oo aniga laftaydu ahaa specialization-kaygii waqtiyadii aan dhalinyarada ahaa kaliya ma anfacayo jaamacadda iyo institution-iskeeda waxaad kaga bilaabi kartaa kulkad maanta gurihii ku noqotaan Cabdiraxmaan Maxamed Maal gudoomiyaha jaamacadda Alfa oo halkaas ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalahani loo soo xiray toobabarka hadii eeba idmo waad qaadan doontaan waxaan filaynaa oo annoo qorsheysan in qof waliba booska uu ka shaqeeyo mooyaane in goobaha kale ee shaqadu ka socoto inuu aqoonteeda yeesho oo hadduu qof meeshii ka baxo inuu bedeli karo ayaa noo qorsheysan marka maanta hadii la idku tababaray budget aan bilaani baritaan wax laga yabeeyaa maamulka in la idku tababaro okay maalinta kalena in waxyaalo kale la idku tababaro marka wax noo qorsheysan inuu qof waliba oo shaqaale ah oo halkan fadhiya maanta inuu ka shaqeyn karo xafiis kasta oo looga baahdo inuu ka qorsheyn inuu ka shaqeyn karo marka anigu waxaan hadda ka beedinayn wana la eedaamay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinkii tababarkan bixinayay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyo idinka oo sida wanaagsan oo wacan uga qayb qaatay waxaan rajaynayaa ugu dambeyn waxa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay shaqaalihii uu socday tababarkaasi waa Maxamed Xuseen Ibraahim Zam News TV magaalada Hargeysa PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank.
haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC